جنرال عيديد وحول الدراية علي مهدي مالين تقول لمن عايو معها مالين أسوي حبات انت يكون عدي مدي مانين أسوي حبات انت يكون عدي مدي مانين أنا قدرت كلا السعودان كمدها جنرال عيديد وحول الدراية نين اللي يراهدو وأصلاً لنتهي اسمها عاطل اللي يراهدو oo ay cabdi qaybdid iyo qaraabo yihiin ay iskula jireen mabda'aas General Caydiid looga hor yimid iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka cabdi qaybdid iyo ciidanka Ismaacato oo isla socda ayuu General Caydiid la dirirayay marka ma ogeena taqaanada jidka xoosh mudqina jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaa Caydiid wuxuu isleeyahay soo كرميرة صوّد عضو كرك صوميرة وحولا لما كانوا أوجههم عن لما نسيغانا قفناكم متلقلين إني عايدين شو داد دي قفناكم متلقلين السجع لكن نصيب درة هجامية معها نقطة إنه تغفرون هذا دجال قارئ اللي ده ترنستها ترنستها حالة وضع صدر يتضرب مليمتر واي دمي عيسى قارئ سؤال لقى سؤال في ذي نحاس اسمه العاطو يا عبد القيديد يا موسى الصودي يكون مديسين قارئ كصالح يا مدينة قارئ كصالح أيا عيديد مالو كل عي لا فانينك أيا نحاس مديك كجاي كجوي أيا مركز هو سهشرين حتى عندنا له مشين لكن أنا إذا عندك الشيء إنه لا وعي دوغة وما أنت الشركة كلها وعمل أي سلام حتى حبط إيده لو جيده لو لفتي عمل له وذي لو لفتي ما هين حبضاس موريان وحرودي سوا تقانا هاي دad iska dagaalamaayo qori aan shiish lahayn iyo dad oo intaan aan aqoontii lahayn waxa dagaalamaya xabadii riday mugta marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxa dhinacaas midig oo kaliya xageeda ka goostay waa dhaawacmay waa la cararay guriga la geeyay waa la qariyay waa la socotado aniga marka beesha oo ku dhaawacmaayo joogaa laakiin haduu dhaawacmay waa la cararay Soomaa anaga wariyaalaan ahayn waxa meesha socdo waxaan meesha soo fiiriyay marka ana bidacada ka sheegay inuu dhaawacmay waa la qariyay cid loo ma sheegin aniga xataa waa la igu beeniyay inuu dhaawacmay qanyare aan marka wareystay asagana Allah naxariis walintay waxa qanyare waxaad beeninaysaan asaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa General Caydiid waxaad beeninaysaan inuu General Caydiid ku soo dhaawacmay dagaalkaas meeshii xoosh agteeda ahayd maalintii uu ka dhacay markaas uu General Caydiid dhaawac ma aha markaas waxaan ku atiyo marka ku wardambeysay goormay ahayd General Caydiid aragto markaas uu hadda ka imid markaas ay soo eekaaya markaas uu soo eekaay jiray u yiilo سابو أجري ويلي أو حلال أعمى ما هين سي وبينيان مركب وركاننا وحيد البدن إن ورايت لقى قاعد General Caydiid من اللي يراد إن أتقنا من رجينا هارون معروف والله أنت أفكار Soomaaliga BBC ده مركز وشقينا أيا أكسس لو سمي مصور رئيسته مركز جان كاسو سرتيز جيفور على عدد لجوه يوم أتقنا يا وانا عسكري حوك لو متقارنة General Caydiid عسكرته يعطي لهاي دليل يا ستيليا كورنا بركنت كور لو وصوغ هذا لا عدنا له هوية أيو صور رئيستي إنه حوك ليه هو اللي موجنايا مولاد كذا ليه هان عيبتها إنه صن دعوة حين ومعناها عافمات قوي معلنتك وحتى تسوي حيدنا معلنتك ورئيسك هارون معروف بحكمه وحاول يري إنه في عين الشارع أنا دعوة عنتها بأنا الله الشارع أنا ما لا يعني وأنا في عانه يقول نردي ده أنا هل كان واسع ده يا وشغلي أو جنرال وشيء جرا ما شيء الله حبايب الموقع إذا ما ذاك صباحان
loo xibu akhriyaa marka waxa weeye wax ka sheegid badan ma laha waa fahmi kartaa looxi generaalada ay akhrin jireen ay ka soo bixi jireen ayuu ka soo baxay adii looxiisu ka soo baxay oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin maxay keentay hadduu marka maalin ka bacda dhintay markuu dhintay waa iswarsadeen dowladiisa waa tii la dhihi jiray muqtaa dowladda salbalaar waa tii la dhihi jiray maxamed qanyar afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa wasiir kalika uma ahayna dowladda dhan adeerkeedu ahaa ya mataqaana adeer ha macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa marka maxaa la yeelaha la yidhi wuxuu yidhi geeri lama qari karo mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa inta uu laawaca qabay oo isleenaha maamul idiin soo raystaa waa qarihayni waa okay laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa ma inaad qabriga geysaa aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala marka janaacadiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya marka generaalka saasoo u dhintay allah u naxariisto waxay tala ku goosteen marka oo saan qiyaasayo talada inteeda badanna uu lahaaba ninka la yidhaahdo maxamed qanyar afrax allah u naxariistee in wiilkiisa lagu bedelo iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldanaa la dhisaaye waxay ahayd ciddaha lagu kala celsho waa laysku qabsanaa waa ogtaa qof jago muhiima haddii ay cidi banayso jagadaas ciddii dhexdi lahayd ku-xigeenkiisa qabaab hebel oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen xuseen caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha salbalaar noqdo aan xuseen caydiid iskulaasaan ahayn guriga jenaraal caydiid iyo guriga aygii aniga derbiga basaaba u dhexeeya xataa waa isku dhegana macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan qaraabiya darsi wax walba aan isu nahayn isu naqaano ilaa dugsiga dhexa 6 7 8 iyo aan isu galaasay ninka la yiraahdo xuseen caydiid marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan ya ninkaas allah u naxariisto waa tagay wiilkiisa bedelay wiilka wiil dhalinyaraha u ahay meeluhu la kufkufaay ninka la yiraahdo talada inta badan maxamed qanyare ayaa la talinay oo adeeraan ku ahay dhahay marna inuu adeer u yahay ku handadaay marna u sheegay inuu siyaasadda saas tahay adigu marka horena dee aqoonsi oo malahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen warkayga mogin idaacadda BBC ka dhageysatay maxamed janaal caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray salbalaar waa hadda gurigiis magarat marka waxaa nasiib daraa marar badanna aan arkay haddaynaan hadda ka aqliyaysa doonin in siyaasiyiinteenna inta badan ay waaqaca diidaan ayagoo haddana arka oo haddana ay tahay weliba lama huraan oon la dhaafi doonin kolley inay si dabaalnimo u hadlaan sida inay la hadlayaan dad waalan camal ama dadaan waxba ogeyn